wax badan oo aan uga qabsanin hadda intaan joognay in dhexda dadka dhexdooda qofka aan dhibanaha qofkan dulmiga wada ee wax sameynaya mar walba wuxuu isku dayayaa inuu booliiska iyo xeeraalinta iyo garsoorka dhexdeeda inuu ka dhex faa'iidaysto oo dhegeysadihii dacwadaas iyo muddooyinkaas isagoo dambiilaha inuu fursado ka dhex abuurto laakiin marka si saxa loo wada shaqeynayo oo si saxa loo wada baarayo hal yoola laga wada gaarayaa waana rajaynayaa insha allahu tacaala inay halkaas ka sii adkaato intaan joognana waa adkayn hadda kadibna waa sii adkaynaynaa caqabadaha alaaba adduunida caqabad ka dhamaatay kuu ka dhamaadana waa la saxa oo shaqada lagu sici doonaa insha allah waxaanan isleeyahay kiisas waaweyn ayaan hadda intii aan wada joogno wada shaqeynayna xeraalinta wada qabanay meelo fiican ayayna ku dhamaadeen kuwa qaarkood oo aan sagno waxaa ka qaldamay layidhaahna dibaan ugu laabanaa oo dibaa loo saxaa oo wasiilo kaba loo saxaa jirta intaa kadib oo efentiga labaad oo ah in habka heerka ciqaabta soomaaliyeed wax laga bedelo runtii sidaa la socotaan 1960kii ama 63dii waxaa kasoo wareegatay 60 sano 60kaasna dalkan waa isbedelay dadkiiyaa batay dembiyadiiyaa batay dembiye aan dhici jirin oo soomaalida iyo habdhaqanka iyo dhaqan aysan u lahayn iyo hadda yimid oo agi hore ayaa qariib ahayd inay dhacaanba ahay qariib ku ahayd runtiina marka la fiirsay heerka habdhaqaabta soomaaliyeed miisaanka ugu yeelayo iyo waxa qofka soomaaliga muslimka dhaqankiisa iyo diintiisa iyo qeyb kale iyo waxa dhacaya inaysa islahayn iyo waxa ugu qoran xeerka sidaa daraaddeed waa arrin aada lagu baahan yahay in dib lagu laabto oo waxyaabaha qaarkood iyo dembiyada qaarkood la gaarsiiyo mudnaanta ay mudan yihiin iyadoo laga soo dhambalaayo diinteenna suuban iyo habdhaqanka soomaalida ee wanaagsan iyadoo laga soo dhiganayo in la badiyo xeerarha dembiyada dhacaya la gaarsiiyo mustawaha ay leeyihiin runtii wax aad hadda runtii aad is leedahay mararka qaarkood haddii aan mustawaha inta wax laga bedelin aan la gaarsiinin mustawahaas way sii soconayaan wax badan oo soomaalida dhaqan u ahayn baa bilowday taasna waxaan isleenahay insha allahu tacaala in heerka habka ciqaabta maaragtay wax looga bedelo sidoo kale tacadiga loo geysto caruurta ay iyadan waxay tahay wax aad u soo kordhay oo aada u batay oo waxay iska noqotay waxaa arkaysaa in bishii ama labadii bilba ay dhacdo tacadi loo geysanayay ilmo yar oo saqiir ah oo lagu xadgudbiyo la qabsanayo runtii qofki markii la geeyey maxkamadii markii garsoorka la geeyeyna xeerka habka ciqaabta marki la fiirsho waxa uu ku xukumaayo oo ugu qoran iyo inay kala weyihiin dembiga uu galay waxyaabahaas ayaa ka mid a runtii waxaan aragnay waxaan rajaynaynaa annagoo aragtideenna iyo taladeenna tusaaladeenna ku dari doono inuu intaas ka adkaan doono oo 2023kan aan la jaanqaadi doono dadkana qayinkooda iyo diintooda iyo asluubkooda in la ilaalisa ay waajib tahayna aan u ilaali doono waxaanan isleenahay waa fursadna soo martay dadka soomaaliyeed ee wax bartay iyo qaanuunka bartay iyo kuwa diinta bartay iyo kuwa dhaqanka soomaaliyeed ee qaanay qof walba oo soomaaliyana inuu ku biiriyo aragtidiisa si ay noogu qurmaan wax dhaxangala oo 60 sano oo soo socda ama 20 sano soo socota aan dadka lagu xukumo waa maysantiin intaas kadib kelmadaydii intaas ku kooban tahay waan inkaga mahadcelin lahaa waa maasan yahay taliyaha qaybta guud koobka banaadir